dhibaatooyinka ay sababtay cunaqabateynta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saartay Jubbaland ayaa ka taagan magaalada Kismaayo waxaana suurtagal ah in cunaqabateynadaasi ay sababaan inuu iscasilo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sida ay saadaalinayaan xubno ka faalooda siyaasadda gobolka. afar caqabadood oo culus ayay sababtay cunaqabateynta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saartay maamulka Jubbaland kuwaasi oo laga dareemayo magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyay markii uu qarxay khilaafkii ka dhaxeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. dhibaatooyinka ka taagan Jubbaland oo salka ku haya dhaqaale la'aan ka dhalatay cunaqabateynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saameysay maamulka Jubbaland shacabka ku nool magaalada Kismaayo sidoo kale guud ahaan reer Jubbaland. hogaamiyaha maamulkaasi ayaa maalin kasta raadinaya dhaqaale uu shaqada ku kala furdaamiyo afar dhinac oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cunaqabateyn ka saartay maamulka Jubbaland ayay dhibaatooyinka ka imaanayaan waxaana la xaqiijiyay in si rasmi ah ay arintani u saameysay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Allah dhaqaale ay ka soo gali jiray. dhaqaalihii ka imaan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya waa caqabada koowaad ee wajahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaana laga jaray lacago malaayiin dollar ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kabto sanad kasta miisaaniyadda maamul goboleedyada. dhibaatada labaad waa qaadkii laga keeni jiray Kenya ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa joojisay diyaaradihii qaadka ee ka degi jiray maalin kasta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. talaabadan ayaana si weyn u saameysay shacabka Kismaayo sidoo kale magaalooyinka kale. sidoo kale Jubbaland ayaa kumanaan dollar ah dulsaar ah ka heli jirtay qaadka. shaqadii degdegga Kismaayo ayaa qarka u saaran inay xirmato waxaa saameeyay sicir bararka baahsan ee ku dhuftay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ee ka dhashay cunaqabateynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. halkaasi Axmed Madoobe waxa uu ku waayay dhaqaale badan oo u soo xarun jiray. waxaa go'an dhaqaalihii Jubbaland ka soo gali jiray duulimaadada tooska ahaa ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. arrintan ayaa ugu sii dartay sicir barar ka daran ee ka jira Jubbaland waxaana go'ay dhaqaale badan oo Axmed Madoobe ka soo gali jiray duulimaadada tooska ah. afartan dhinac ay dhaqaaluhu ka soo gali jiray Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya la beegsatay cunaqabateyn adag waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu maalin kasta uu raadinayo dhaqaale deen ah oo shaqada ku socota uu ku kala wado. siyaasiyiinta qaar waxay saadaalinayaan in cunaqabateyntan ay sababto in Axmed Madoobe uu iscasilo. khilaaf ku dhaxeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo ifbaxday kadib markii shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda Muqdisho kaasi uu ka maqnaa Axmed Madoobe iyadoona laga soo saaray war-saxaafadeed oo ugu muhiimsanaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe arrinkaas oo si aad ah ugu horyimid ayaa waxa uu go'aan ku qaatay in magaalada Kismaayo uu ku qabanayo doorasho oo u madax banaan yahay wuxuuna ka dhaweeyay hadalkiisii magaalada Kismaayo ayuu ku qabtay doorasho dadban mar saddexaad ayuu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashadii uu ku guuleystay waxaa falcelin xoogan ka dhalisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoona Axmed Madoobe ay ku tilmaantay inuu yahay qof waqtigiisii ka dhamaaday isla markaana aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. arrintaasi kadib waxaa cirka isku sii shareertay khilaafka xoogan ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe waxaana arrinkoodii ay gaartay gacan ka hadal taasi oo ah in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya la geeyo deegaanka Ras Kamboni iyadoona halkaasi dagaal xoogan uu ku dhaxmaray ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaana halkaasi jab xoogan ka soo gaaray ciidamadii dowladda qaarkood ayaa isku dhiibay Jubbaland halka qaarka kale tan ay u goosteen dhanka iyo Kenya iyadoo dowladda Kenya ay soo bandhigtay ilaa 600 askar kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isku dhiibay Kenya. qaar ka mid ah ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho balse ciidankaasi wax hub ah ma aysan wadanin lama oga sababta looga soo reebay hubkaasi. dhanka kale Jubbaland ayaa ciidamadii u goostay dhankeeda waxa ay laba jeer oo kala duwan ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho
wuxuuna Axmed Madoobe uu ku sheegay in ciidamada Soomaaliyeed uusan wax dhibaato ah u geysan doonin balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyay in ciidankaasi uu soo qalday xiisada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa iyadoona aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto khilaafka xoogan ee xilligan ka dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe